Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka gudoomay warqad aqoonsi wakiilka Imaaraadka Carabta uu soo magacaabay Jamhuuriyadda Soomaaliland Ambassador Cabdulla Al-Qambi. Wakiilkan oo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland soo gaarsiiyay warqadaha aqoonsiga iyo salaan uu ka siday madaxda ugu sarreysa dalka Imaaraadka Carabta ayaa uga mahadnaqay madaxweynaha sida qiimaha leh oo ugu gudoomay, iyadoo oo Madaxweynaha Qaranka Soomaaliland uu u sheegay wakiilka inuu soo gaadhay dal iyo dad jecel walaalnimada iyo wada shaqaynta ay ku dheehan tahay horumarka iyo iskaashiga dhexmara labada shacab iyo labada dal. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu safiirka xog ka siiyey hannaanka dimuqraadiyadda ee ka hana qaaday Jamhuuriyadda Soomaaliland muddo laga joogo 30 sano, hadda kadib markii ay xaqiijiyeen madax bannaanida 1919-kii, waqtigan casriga ahna ay Soomaaliland ku sii fool leeyihiin doorashooyin isbarkan oo loo qorsheeyey in ay dalka ka qabsoomaan sannadka 2021-ka. Ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliland waxa uu dalka Imaaraadka Carabta uga mahadnaqay xoojinta iyo xiriirka soo jireenka ah ee labada dal ka dhexeeya muddada dheer, iyo maalgelinta ay ku dhiiradeen in ay Soomaaliland ka fuliyaan noqdaana dalkii ugu horreeyey ee maalgelin baaxad leh ka fuliya dalka. Tanina ay tahay mid dhidibada u sii adkeynaysa wadajirka iyo wada shaqaynta dalka Soomaaliland iyo Imaaraadka. Ma ogtahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu talagashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave, TV, iyo mobilo dhammaan shirkadda Samsung ah, account lacagi ku jirto oo banka dahab shiil ah, dalxiis aad ku degto hudeelada damal, iyo weliba 10 gaari oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guuleysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal, ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shaqsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.